بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كلن كان أهل كان أؤمد وحاو كدن بي عصمات أن كهلني برلمان غلاح سري برلمان كأفريكا كاسو رنتي أهو ديار قروغا قب سومد برلمان كالحاد كان فرقي سكوبات أنيقو أخوي قود ولاها شعبك برلمان كالصومالي استمر كاسنا أم تلعي برلمان هذا جيس كأفريكا إيو سيدو كالحوياش قود كالسعود أيغانا برلمان goboleedyada oo go'maatqaanay Afrika ayaa wuxuu ahaa shirkan mid ku saabsan in laga wada hadlo ajendayaasha iyo howlaha horyaala baarlamaanka. Dabcan saado socotaan waxa furmi doona kalfadhigii baarlamaanka lixaad, kalfadhigii koobaad oo bishan dabiiqada halkan ka furmi doona. Waxyaalaha markii ka wada hadlayeen waxay ahaayeen in ajendayaasha la hordhigi doono iyo arrimaha ku saabsan baarlamaanka iyo caqabadaha ka jira in laga sii doodo. taas oo runtii meel fiican martay. Annaga ka baarlamaanka golaha shacabka waxaan kula gudbiyay fariin ka socotay guddoomiyaha golaha shacabka, taasoo ku socotay madaxweynaha baarlamaanka Afrika iyo guud ahaan xubnaha sarsare ee baarlamaanka. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd annaga lafteena halkan u joognay in ayada lafteeda loo diyaar garoobo xildhibaanada ku mateli doona golaha shacabka ee aqalka sare baarlamaankan, ayay kuwaasoo nagu soo wajahay imaan doona waqti dhow si aan ayaga laftooda loogu diyaar garoobo macluumaadkooda, meelihii ku shaqayn lahaayeen iyo wixii loo diyaariyay. Runtii kulanka wuxuu ahaa mid laba bari qaatay, ayna kasoo qayb galeen inta badan xogayaasha guud ee lagu casimo shirka, wuxuuna kusoo dhammaaday runtii jawi aad u fiican, isla markaasna aan gudbinay talooyin ku aadan waxyaalaha qaarkood ama runtii talooyin badan oo ay soo jeediyeen dad Soomaaliyeed oo ku saabsan xiriirka baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba waxyaalaha baahiyaha loo qabo in laga wada shaqeeyo. Waxyaalaha xoogga aan saarnay waxaa ka mid ahayd in weli aysan muwaadiniin Soomaaliyeed ay ka shaqo gelin halkan, oo aan kala hadalnay madaxda in muwaadiniin Soomaaliyeed fursad loo siiyo in ay ka howlgalaan xarunta baarlamaanka Afrika, taasoo runtii ay soo dhaweeyeen aad iyo aad u mahadsantihiin.